ومجالا فضوضها ينتر تلوو بيرا إنك استو وزارة الدجان كواي كشيء قطو وزيرة تقول هذا لا أنت لا أنت أنا هاي الجامعة هذا كتشرين سكولة دي كلية أيضا أي مانت أي أرضي دا يعني ويران سديد بقوله معلنا ودولته أي مشارك هذا سيسو أي كشقينا يان عاصمة دا وأي المهنة وحبريان أيضا أي إن شاء الله إسبتال دا أي سكولة دا أي بلابتي إن سولر لوحرة أو أين كورنت أباهن دونين أو أن المهن ومدامة ودكان أنت بدل كليلي هاي أي إن شاء الله أي هلي دونان مال مناسب وقبوة وحكوبرتان معلك وحكوديغو وهذا أي سعودان مشاريع داس وحينو جوجنا أيضا أو نمتقلية oo qaraxyadii iyo mushaakilkii dhacay ay 470 iyo 3 hoos loo dhigay marmar wax soo fakaan waxaan rajaynayaa inta yar percentage ka dhimanna in ay dhamaato oo aan sideenaba ay noqoto ee way dhici jirtay qarax baa dhici jiray waa ay Muqdisho noqoto si xoog laan ugu jirnaa waqti dhowr way iimaaneysa Ilaahay idinkis waxaan ku jirnaa ayadoo ay dadkeenu ay meel walba hadda la degan yahay ciidamada amniga ay meel walba amnigooda sugayaan aysan cabsi jirin waxaan joognaa inagii oo maalinba mashaariic cusub furayna hadii aan maalin dhaweyd aan jamacadii soo dhagax dhignay jidad badan qaarna aan soo xarig jirnay waxaan noogu xigtay in aanan iyo gudoomiyuhu hadana maalin ka hor aan stadiumkii weynaa ee Muqdisho aan soo dhagax dhignay tuuladii ciyaaraha waa shacabka Soomaaliyeed ugu horeeyaan shacabka Banaadir ay oo hadda kaliya qaybtii football-ka ay dhisan tahay ay hadii la yiraahdo volume-kii tennis-kii ee maxaan ku dhahaa dabaashi iyo basketball-kii kulligood إن شاء الله يا رهانة اسمين أو أي دلنا يرى الصومالية أي مال قليلنا يعني أو إم كبر نسديد مليون أو دولار إيه ربنا نكون بحياة مركا و بلشو جناسة دي دولة دي شعب كذي إسكاشدين أو ربطة إن أي دستان دلكود وأنا إففعلها أن تصيني يا إن الصومالية كبحري dibaatadii weynayd in zalzalada saacadii way soo dhaaftay waa xilliban haadani saacadii waa kasoo gudubnay waxaynu hadda maraynaa baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur marka magaaladaani marka halkaas ay maraysa waxa aan aad ugu amaanaya aniga oo u hambalyeynaya marka hore gobolka iyo gudoomiyahooda laba jirsaday waxaan leeyahay hambalyo waxaan ku amaanayaa shaqooyinkaas iyo adeegyadaas ay ugu horeeyaan jidadku iyo kuwii kale layno soo bandhigay iyo in kale la soo bandhigin ba ay qabteen muddada koob laba sano aad bay u yartahay marka laga fiiriyo dhinac waxqabadka mashaariicda caadiga ah ee waaweyn laba sano proposal iskoodaba qaataba inta proposal kooda la qorayo oo la soo approve gareynayo iyo bureaucracy ga xafiisada ee isdaba maraya ayayba qaadataa laakiin inagu speed kan ku dhaqaaqnay ayaa wuxuu yahay speed runtii aad iyo aad u dheereeya oo sidii halkan uu ka sheegayay oday afrax meeshii waxa la qabtay markaad fiiriso iyo laba sano isma laha waxa la qabtay baa ka weyn markaad aad eegto sida aynu guud ahaanba aynu u socono ayaa sidaas runtii oo haddii la cabbiro koritaankeena
waxa laga yaabaa markaad adigu ku dhex jirto hawsha inaadan aad u garanaynin inta aad dheeraatay ama aad gabowday ama aad ereysatay ama aad wax noqotay ama aad u garan maysid ciyaalkaaga yararka anigu ciyaalkayga markaan hal sano iyo afar bilood meelahaas ka maqnaa markaan arkay waxaan arkay iyagoo ila eeg oo dhaadheerarkaas leegna markii hore ugu dambeysana way yaryaraayeen haddaan la joogi lahaa aad uma fahmeen inay aad uma fahmeen sidoo kale markaad joogto magaaladan aad maalin walba daily aad arkayso ood dhex socoto uma malaynaysid inay korayso laakiin qofkii ka maqnaa muddo ka maqnaa soo noqda arkay ayaa si fiican u fahmi karaa waxa isbedelay iyo sida ay tahay marka meel fiican baan maraynaa oo aada u wanaagsan oo aan idinku hambalyeynaya gudoomiyadihii maamulkaba waxaanse isleeyahay awoodda inagu jirta waan ka sii badin karnaa haddii aynu si fiican aynu ugu jeesano xagga soomaali baan nahay oo waxaynu kaga bedelannahay dadyowga kale haddaynu wax u gacan qaadno sideennaba dad waxaan nahay firfircoon oo waxaas durbadiiba speed ku dhaqaajin kara marka waxaan isleeyahay haddaynu isugu tagno oo aynu isla wada shaqayno oo aan dowladda dhexe gobolka dowladda hoose shacabkeenna ganacsatadeenna haddii aynu si fiican aynu u wada shaqayno waa la hubaa inaynu caasimadeenna weji kale u yeeli karno oo kasii qurux badan kan ay caawa aynu u dabaaldegayn haddaan is oran lahaa aniga meelo ay u baahan tahay gudoomiye in aada xoog loo saaro waxaa kow ka ah in magaalada plaankeeda iyo town plan ahaan dhismaha magaalada iyo jidadkeedii iyo quruxdeedii bal in focuska la saaro oo meelaha cashwaayaadka iyo in la iska degay iyo inaan jidad ayna lahayn iyo in arintaasi amnigana uma fiicna magaalada bilicdeedana uma fiicna marka in bal meeshaas focuska la saaro oo guryaha la dhisanaya hadda iyo kuwa sharci darada lagu dhistay intaba in la toosiyo oo magaalada si qurux badan oo planid ah inay u socoto oo loo dhiso waa soo jeedinayaa waana muhiim arintaas waxaa kaloon runtii aan adkaynayaa oo dhammaanteen aan shacabka reer banaadir aan kula dardaarmayaa nadaafadda inaan ilaashano arrinta nadaafadda magaaladeennu xoogaa waa ku liidataa runtii jidadka waa la dhisaa waa la qurxinayaa laakiin dee bulaacad baan ku shubaynaa waan ku daadinaynaa bacdaan iska tuuraynaa oo aan rajaynayo in loo hoggaansamo amarkii ka soo baxay xukuumadda oo ah in la xarimay bacaha ama la mamnuucay in bacahaas dalka la keeno lagana ganacsado arrintaas waxay keentaa nadaafad darro waxay keentaa cudurro ku dhaca dadka iyo xoolaha intaba marka in aan adkayno oona hoggaansano ayaa loo baahan yahay waxaan u baahanahay sideennaba inaan iska bedelno dhaqanka ah in qofka soomaaliga intuu wax gacantiisa ku qaaday inuu banaanka iskaga tuuro waxaan rajaynayaa maamulka ee dowladda hoosena inay ku dadaalaan in dadka meelaha loo dhigo meelaha desk bink waxyaabaha ay ku tuuraan oo ay hooyada kasoo bixisay ord hooyo qashinka iga soo tuur intay dhahdo canugu uusan iskaga tuurin meesha ugu soo horeyse inuu garanayo meel la geeyo oo la dhigo inuu garanayo oo aan ka dheerayn marka in arrintaa la adkeeyo ganaax laga soo saaro magaalada nadaafadeeda aan ilaashano waa lagaa maarmaan
مركا أرنت أنا ضافضو أنا وهوستان أدو حرقية مجالا بلعدة وحاها الله يسنا ضافض الرضا وحنا وصل قعد أدو حرقية إن إير بيرنو ومجالا أن إيرتكو بيرنو ومجالا فضود هاي إير تلوو بيرو إن كستو وزارة الدجان كو أي كشيء قطو وزيرة تقول هذا لا أنت لا أنت أو وحي جيت كيلة تاجبة أي حوله أي سير عريان لكن بين فرسما الله هلو أنت الله يسقط تجو دتكو حالة عركة ويتولي كران هدي أي ترى يسقط درسانة إن بالحال الله هلو حولها دبكو كهيا بلعد المجال ده مال والبرة إسكفر ديا وحوي هدي نرتلب بيرنا عنايا جتبينايا أيضا إن حلقة جارو هذه أت بي أي أول نكسن تاعي وأنا تاسنا وعاقبة ترترنتي وأي تهينا للعالم حبا هنا يو ماله دلحيس كها هدرتن أي سويجرا جزيرة ليدا يو ليدا يو دمان ماله أي دلحيس كا أي ده كانوا نقطة يعني ده هو كان هذا أي بلعبين واللي ما ده وهرجينا إن شاء الله أمني قال حجينا يا بلسا إن نضاف الضوضة أيضنا إن أد إن شاء الله وهايو أي هرجينا يا أمني قال قش قيا وأنا شقينا يا إن السيح جيو وذا شقين تا محن كلها هي أدها أمني قال إيو ما أملك قبلك runtii gobolka waxaa degmooyinka jooga dhalinyarada fifron oo wanaagsan oo aan rajayn wax badan ka bedelay aan rajaynayo inay si dardar galiyaan arintaas oo laga shaqeeyo ayaan rajaynaya gobolkan iyo caasimadan ee Soomaali dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay u fadhiyaan umada Soomaaliyeed oo gaar waxay marti galiyaan أو هيان أو دول دجن قرنكي سوماليه دولن